balan iyo axdi baan ku yiri runtana way soo baxay abti macaan. Ku raaxayso qofka laifkiiga ku jira daawanayo ka leeyahay waa aaminsanahay Justin now inuu daawanayo, laakiin runta way soo baxay waana la ogaanaa, dadko dhanna way ogaanayaan runta abti macaan. Insha allah haduu alla idmo waa intaan Jabuuti ka imaanayo oo kaliya inta runta laga ogaanayo. Jabuuti inta aan ka imaanayo waay runta inta laga ogaanayo xaqiiqada, wax aan qarinayo mala abaaba. Waad samayn karo mataqaanaa horta adda inaan arrimaha familkayga iyo noloshayda iyo inagala hadlo uma soo galin, mana ka hadlay. Haddaa taas iga sugeysiin waa goonidiina, waa sugi kartiin. Dadkii taas sugayana waxaa idin dheelaa hadda isaga baxa, ani waxaas kama hadli rabo, ma fahanteen? Laakiin waxaa xanuun igu hayso oo aan u qaadan waayey oo la yaab igu noqotay, weliba dee xanuun aad bay xanuujinaysaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay xanuujinaysaa, ma fahanteen? Qofka qof hadduu ku xumeeyo aad ka tagi kartidaa jiro, qof hadduu ku xumeeyo mataqaanaa, qof hadduu ku xumeeyo aad ka sabri kartidaa jiro. Waxba xanuun aan kugu reebeynin, laakiin aan ka tashanayso, laakiin markii qof aadan ka filanaynin ama saaxiibkaaga ah, weliba saaxiib aan ka hadlayaa, markuu ku khayaano oo khayaano kugu sameeyo, weliba saaxiib isla soo ceysteen, saaxiib isla soo ceysteen oo ceys idinka dhexeeyey, saaxiibtinimo idinka dhexeysa, weliga aad ku xadgudbin wanaagiisa inaad raadiso maahane. Nima waxaan idiin sheegayaa aniga saaxiibkii iigu dhowaa, dad saaxiibkii iigu dhowaa inuu iqayaanay, weliba si xun uu iqayaanay. Qofaa deeq darij soo qoray, deeq darija maahan, deeq darij waa saaxiibkayga, weliga si xumaan iyo magaysanin. Wax dhib ah kama tabanayo. Laakiin nin shaqa ayna wada dhexmartay, saaxiibtinimo ayna dhexmartay, wanaagii walaalnimo uu naga dhexeeyey. Baa si xun ee gale, si xun oo nin rag aan laga filanaynaba ee gale. Nin saaxiibtinimo keligeyga markaa fikiray, haddana waxa ii soo baxday asxaabteyda iyo faniskeyga inaan waqti la qaato oo aana u sheego mataqaanaa inuu jirka ii gubanayo oo zaa'id weliba uu ii gubanayo, ma fahanteen? Midaada kale, haddii aad u maleysaan dadka social media ku jira asxaabta oo barnaamijyada waxaas isla dhigo oo mataqaanaa isla soo heesa, haddii ay rabaan barnaamijyada isla soo dhigo YouTube mataqaanaa kasoo wada shaqeeyo qaarkood YouTuber-a haday yihiin, xataa qasab maaha in mataqaanaa dadka hortooda saaxiib waa lagu yahay, dadka hortooda wanaag uu ka dhexeeyo mataqaanaa dadka uu ka dhexeyn karaa. Laakiin aniga ka shaqsi ahaan, weli qof saaxiib aan ka dhigtay inaa xumeeyo iskuma dayin, mana xumeynin. Haddii aan ka dareemo inuu qofkaas ixumeeyana, dee waa ka tashan jiray, maandaan nin isku filanaa ahay mataqaanaa. Nin maanta fanis u baahan ma ihi oo mataqaanaa oo caanimo raadinayo oo dee nin mataqaanaa fanis ay ku xiran yihiin baa ahay, taageero ijecel baa haystaa, dad ijecel baa haystaa.
ten in views u baahanna maanta ma ihi views inuu raadiyo oo isaga 17 milyan iyo 12 milyan iyo 9 milyan iyo fanaaniinta Soomaaliya ugu viewska badan baan ka mid ahay oo maanta views uma baahna qofna views kuma raadinayo laakiin